بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أقول هلا يا قدوميها أما مملكة جريد ريج بوتي أكو دكان سوماليلاند وحنا كنا عطس بلادن وقصو كذي الناس ده أم بسات كينو ينو شايكي ينو قد يرجلي إن أنا كنا مارتي كشالي هذا حال أنا قريب استأجنو أو أنو هلا نانو مش سيدي ده عطس قاسي أنا كشوا أمنا باقاس وسفير كنو سو قدبيه حتى أنا جريد أكو دكان ريج بوتي سوماليلاند قد هم كوالد سوماليلاند إن أنا باقا كتشوامنو سيدك دقا عود سيغاسي ريج وغيتو غفكستا وواجب كيسي وغيتو ومارتا عود خاسو وغيب غلو وواجب نصاران وحقي ونقول هاودن كينو مركا تاسي وعن كعوسينا دك ريج وغيتي إن باقا سيدك دقا وغيسو جوابان وسيدك دقا لو أمبحو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرد مركا روحان لكن كالسلام ويا شعب وينا ريج وغيتي أكو داقان لماان قبل السومال لانو لان waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta maalinkii ugu horeeyay ee xil doorasho ay nagu soo beegantay hadaan ahay dadka reer Jabuuti iyadoo aan safiir leenahay oo maanta aan leenahay oo jaliyad leenahay oo nidaam leenahay waxaan ugu baaqayaa sida uu safiirku u sheegay dadka reer Jabuuti waajibka uu dalkeenu nagu leeyahay inaan ka qayb qaadano maalinka codka oo aan doorashada waajibka dalkeenu naga saarnaa wax yaani ujeedadiisu ugu weyni waa in aan wax dooran karno ina ka qayb qaadano doorashada 8 Abriil la doonta hadii Ilaahay ilaahdo dadka reer Jabuutina waxaan aad iyo aad u burinayaa dan ka jariid ahaan inaan aad isku abaabulo waxaan leeyahay Ilaahay mataqaana sidii hayno san hayno waafajiyo inaan ka wada qayb qaadano inaan u jeclahay halka waxaan ku soo koobayaa insha Allah ta'ala in reer Jabuuti aad aanan hawsha ka qaadan saas. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Halkan waxaan ka hadlayaa jaliyadda Soomaaliland iyo meel walba joogta waxaan leeyahay waa inaan degdeg isu diyaar garaynaa waliba haween weynaha waxaan leeyahay iyo ragaba iyo dhalinyarada intii qaangaadhay maanta foodka gudanaysa waa inaan degdeg u tagnaa waddankeenni food wanaagsan ka jiro food ballaaran ka jiro aynu maanta meel aynu isku wada ognahay waa inaan diyaar garowdaan oo aan maanta foodka ka qayb qaadataan diyaar waa inaad maanta bisha 8-deeda safiirkeena Soomaaliland waa ka ay noo sheegay oo yiri maanta is wada diyaariya marka wax weeyaan la kala harin aynu degdeg isku diyaarino halxin aniga oo misilaya shicib weynaha Soomaaliland waxaan marka hore ku hambalyeynaa safaaradda cusub ee laga furay ee dalka Jabuuti ka furtay Soomaaliland magaalada caasimadda Hargeysa marka hore waxaan leenahay hambalyo midda labaadna sidii uu madaxweynaha Ismaaciil Umar Giile ugu fududeeyay Soomaaliland in ay diiwaangelintii ay dadka Jabuuti jooga ee Soomaaliland ka soo qayb galaan waxaan doonaynaa inaan tii ka jawaabno haddii Soomaaliland nahay oo aan uga jawaabno in intii Jabuuti reer Jabuuti halkan joogta oo cadad fara badan lagu tilmaamayo maanta haddii aanu safaaradda iyo safiirkiina helay in dowladda Soomaaliland ay u fududeyso sidii dowladda Jabuuti ugu fududeysay in ay dadkaasi tagaan inta ka horeysa bisha 8-deeda oo ah maalinta foodka ah oo aan laga habsaamin inagu leeyihiin abaal ay noogu fureen iyaguna xuduudka in aan anaguna ugu furo dowladda Soomaaliland oo madaxweynuhu ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo in maxaa ku raahday isaguna u fududeeyo ayaan leenahay mar labaadna waxaan leenahay calanka maantana dulbig leenahay waa hambalyo walaalnimo la isku soo dhawaado labo dal oo walaala ah inuu wax ka wada qabano oo kula socono waa ku mahadsantihiin.